ninkastoo Soomaali ahna waa inuu hal geed beera gurigiisa hortiisa ama dukaankiisa ama deegaankiisa hadii Ilaahay raali ka noqdo taasina waa maxaan ku raay waxaan ka faa'iideysanayaa maanta oo aan sanatarada la joogo waxa mahadnaq ballaaran u soo jeedinaya dhammaan sanatarada aqalka sare waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gudiga qeyraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare sidii wanaagsaneed intuu sharcigan yaalay ay ka soo shaqeeyeen ay la tacaamuleen ay wax badan ka soo arkeen waxa xaqiiqadii in la sheego mudan guddiga sida uu la mucaamulay oo wadatashiga bulshada uu sameeyay oo maxaan ku yiraahdaayay ka shaqeeyay hoos ahaan talo badan qaatay maamul goboleedada la hadlay baarlamaanada guddiyada dhigooda ah ee gobolada u yeeray la tashtay intaas waa wax weyn ee guddiga inoo qabtay oo annagaba aan qabanin waana ku mahadsan yihiin mahad gaar ayaan u jeedinaynaa mudan ayaal iyo mar weyn sidaad og tihiin deegaanka waxaa muhiim u yahay jiritaanka bini'aadamnimada deegaanka wax kastuna siiyaa caafimaadkeenu ka shaqeeyaa haddaan nadaafsanno oon dhisanno waxaan ka helaynaa caafimaad buuxa dhirta haddaan beeranno waxaan ka helaynaa oksijiin marka nolosheenna deegaankeenna iyo waxa dul saaran ayuu ku xiran yahay deegaanka waa aasaaska horumarka dhaqaalaha arrimaha bulshada dhaqanka soomaaliyeed si loogu miro dhaliyo qorshaha istaraatiijiyada siyaasadda iyo horumarineed ee qaranka dalku waa in uu yeeshaa sharci ilaalinaya deegaanka si loo gaaro horumar waara dalkeenna baahi badan ayuu u qabay in uu helo hindi sharciyeedkaani oo kale oo la tacaamulaya maaraynta deegaanka marka la eego burburkii baaxada lahaa ee gaaray deegaanka Soomaaliyeed. Hadafka guud waa in kor loo qaado caafimaadka, tayada nolosha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyadoo la raacayo tubta horumarka waara taas oo ah khayraadka dabiiciga ah ee dalka loogana faa'iideysto habka maaraynta wanaagsan xeerkan wuxuu ku tarjumayaa baahida waxaana loo baahan yahay in dhammaan hay'adaha dowladda ay ka shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa dhaqangelintiisana waa muhiim ansixinta hindisa sharciyeedkani wuxuu muhiim u yahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka waa guul u soo hoyatay deegaanka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka daran kasoo gaaray burburkii iyo wasaqowga deegaanka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin mudanayaal iyo marweyn sharcigaani faa'iidadiisa idinku idinku soo noqonayaa waxaan aad iyo aad mudanayaal iyo marweyn idinka codsanayaa iyadoo maxaan ku rahdayay aan raaceyno ama aan daba soconno halku dhigii qaranka madaxweynaha uu soo jeediyay oo ahaa in Soomaali cagaar ay noqoto Soomaali oo cagaar ah waa caafimaadkeena marka waxaan idinka codsanayaa idinkii iyo inta i fiirsanaysa Soomaali weyn nin kastoo Soomaali ahna waa inuu hal geed beera gurigiisa hortiisa ama dukaankiisa ama deegaankiisa hadii Ilaahay raali ka noqdo taasina waa maxaan ku raay waxaan ka faa'iideysanayaa maanta oo aan sanatarada la joogo waxa mar labaad u mahadcelinayaa sanatarada sharafta leh waxaanu ku soo gunaanudayaa dhammaanteen aynu ka shaqeyno badqabka dadkeena iyo deegaankeena waa mahadsan tihiin.